قف والبو هويا وي تكتا وحبرشو لكن أنا ما أنت نيمان هاي أنا عنوك تيدا تارسان عنوك أفر بلود جرتا أيان إماضي ما أنا كحشوني واي هدف أيان هاي ومناسبة سهير سر اللوسو أجاسمي إسلامر كان أي كوقلين جبنايين بقول أرضي أو حرفة كمبيوتر ككبرتي مع كتقسوسيكا علوم كمبيوتر كتلح بروفيشنال كوليج تاس ولا قبتي مجادة مقدشة عاصمة الصومالية حفلة أي كوقلين جبنايين أرضي دان أي وحا كسو قيب جلي مسؤولين كترسن دولة الصومالية معلمين والدين مدح كسو عتي شركة إزجارسين تدلكا هي مرتي شرف كلي هي شيء مدش مناسبة دا يا قار كم دا أرديدا كقلم بدلتي معتك برشاد علوم كمبيوتر كا تلاح بروفيشنال كوليج كوسو بندجين مت كم دا حرفته أي كبرتين تاس وسو شيء ذاتي دت كي جوب جو كاها هو كمناسبة دا وغورين وحامدش مناسبة دا خطبة دين عيب بدن تاباني سكجيدي أستاذ إنجنير محمد حسن سعيد محمد يري وأهم مرحة قود معتك تقسوسيك علوم كمبيوتر كيتلاح بروفيشنال كوليج وحانا ويري وحالي هاي رمان معلمين تا كوليج كشقيسة رنتي آدي آدي وما سنتين أرضي دا أيسو سارينا رنتي آدي آدي وما سنتين أمبالي آني دللي هاي وكفر حسنا هاي قف آن وحبري إنو حسيب برو oo bulshada soo saaro qayb ka noqdo marka dadka garabkayga buuxa dhamaantood marka la fiiriyo waa macallimiin aniga aan macallin u noqday soo saaray xirfadahayga iyo khibradahayga aan siiyay aan ku celiyay welin ay la shaqeynayaan wa dareemi kartaa qaar kood xataa waxay ahaayeen arday college ka qalin jibiyay oo skills ka bartay kadibna aan macallin ka dhigay hada waxaan idin balan qaada hortiina ka balan qaada ardada meesha fadhisa laba arday oo kamid ah oo runtii kamida ardayda college ka baxay ayaan waxaan shaqo ka siin doonaa insha Allah ta'ala xarumaha la soo kordhiyay Talax Professional College oo ay wax ka dhigi doonaan kala mid noqon doonaan macallimiinta Talax Professional College geesta kale waxa goobta ka hadal jeediyay qaar kamida waalidiinta macallimiinta iyo masuuliyiinta ka soo qayb gashay munaasabadda iyagoo dardaaran iyo fariimo u jeediyay ardayda ka qalin badalatay macadka Talax Professional College maanta marka xafladan waxay kulansatay saddex arin oo aad muhiim u ah oo bulshada Soomaaliyeed aad ay ugu baahan yihiin mid koowaad oo ah dhalinyaro aad loogu baahi qabay oo maanta qalin jabisay bulshada horumarkeeda saameyn weyn ku yeelan doonto iyo marka xigta la furayo xarun labaad oo iskuulka Talax Professional College oo aad loogu baahi qabo waxa mahadnaanta iskala Allah subhanahu wa ta'ala marka xigtan ustaadkayga oo in badan garab igu soo siiyay mid kale maanta aniga iskuulka iimaanay maana waxa ugu bedelanahay ardayda kale qof walba hooyo ah way tagtaa waxbarasho laakiin aniga maanta iimaanay anoo cunugteyda saarsan cunug afar bilood jirta ayaan imaaday maana ka xishoonin waa hadaf ayaan ahay ku faraxsanahay maanta xafladda ina ka soo qayb galay oo gabdhaheen ay qalin jibinayeen ayagana waxaan leeyahay alf mabruuk maasha Allah xafladda si wacan ay u dhacday sidoo kale qaar ka mid ah ardayda ka qalin jibisay macadka Talax Professional College oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka muuqaal baahiyaha CBA ayaa iyaguna dareenkooda sidaan u cabiray ustaadka aad buu noo dhisay ustaadka waxa ka mid ah waxyaalaha ugu dhisay qareelaha siiyo in jaamacad markii ka qalin jibinayay in mataqaanay boogii uu dhibi markaa aad u dhibi laakiin hadda ay nooc wax la qoro ay nooc wax isan gareeyo inaan aad u garanayo waan ku faraxsanahay waxaadii aad iyo aad u wanaagsan muqyaas ka farxadiida oo idin waxa qarab u sii kulayda macnaheeda diblooma inta wada oo idin waxaan Aasha Ahmed Afrax macallinkay wax soo baray injineer Maxamed Yare dhammaan baahda Talax College professional college aad aad ugu mahadcelinaa magacaygu waa Samira Gulmaan Maxmuud waxaan ka qalin jibinayaa Basin Computer maanta waxaan la wadaa arfad qiimo badan oo aad u qurux badan waxaan ka qalin Maxamed Yare la barakeenina cilmiga la baranayo waxaan ku baaqay imtixaanka in la galay imtixaanka aan galay ma sha Allah jaamacadda waxay ku dhahay in waa jaamacad kale ka soo baxay ku soo bedelay iyo meel kama soo bedelin oo meel bare fadhan ka soo bartay macallin qali Mr. Maxamed Xamiire Maxamed Xasan Ismaaciil ma sha Allah tanka aan galay tanka ma ka galayna waxaan noqday ardayda ugu horeysa alxamdulillaah waa
إله ما هذا أسكله ما هذا كسكونه إله كسكونه هم هذين أستاذ محمد حسن سعيد محمد يري وقدم بين أستاذ إنجنير محمد حسن سعيد محمد يري أي شاعك قادي إن بلارين لغو سمية تلح بروفيشنال كوليج سي أي أغفى إدستان أرديدا يقف والبو دانينيا كرو قادستا أقون تي ساحر فضيد وأسأل أد مهمة مهمة نوتاي إن أن فرنو annagoo ka jawaabayna baahida wadanka ka jirta iyo dadka shaqeeyaba ka jawaabayna xarun kale cusub xaruntan cusub waxaan ugu talagalnay dadka shaqeeya runtii asigoo qofkii shaqeeyo computerkeena oo dhib ku qabo inaan dhibka meesha aan ka saarno sidoo kale waxaan soo kordhinay macallimiin cusub waxaan soo kordhinay programyo cusub hadii computerkii liya talaax professional college aan ku taqaanay maanta uu ka talaabsaday oo wuxuu u talaabsaday inuu maadooyin kale ku soo daro تلح بروفيشنال كوليج او اه معد كوعان بحيطة وبرده يتاينت ارديد الصوماليات اي باهيدة وين اقبا علوم تاكم بيتركا ايا سو ساري اردي اد او تربدا واسي او سامين كود حليح بلشادة ايا هيادها الدولادة وحنا وقودن بين قوبتا مناسبادة شهدوين كودي لغو قدون سيي اردي دي ماان تاك قلين جبسي معدكا برشادة علوم تاكم بيتركا اي تلح بروفيشنال كوليج عبدالقادر محمد سي بي اي مغالدة مقدشو.